been maaha. Waayo jigjiga, jigjiga waxay ahayd Soomaali, Soomaali galbeed baa loodhan jiray, iyada diridhaba harar dhammaan yana waxigeeda siti iyo ilaa iyo goday waxaa la isku odhan jiray Soomaali galbeed, waxayna ahayd meeshii kaliya haatay ee Soomaali waxa weeyaan dhiiggeegii iyo maalkeegii iyo muruqeegiiba intaba waxa weeyaan gashay bay ahayd. Maanta waxa weeyaan niman waxbaan barnayn ayaa iskaga dheelaya, ku ciyaaraya, dad kaleete ka iibinaya oo iskaga dhigaya wiilal yacnaa iyagu waxbartay oo dadkan oo dhan mateli kara iskaga dhigaya. Haddaad wax soo baratay waxa weeyaan oo degree yar ama diploma ama master yar wax yar qaadatay, ma haddii inaad dhulkaaga aad dad kaleeta ka gadidna aad baa loogu xun yahay. Waxa weeyaan mawduuca ay mawduuc lamid aan geli doonaa kana hor dhicimayno. Walaalayaal soo dhawaada, horta waan islaamayaa, salaamullah, meelalo joogtaan. Waxaa mawduuca jigjiga iyo lase dhowr kale oo mawduuc aan halka kusoo diyaarinayba ka horeeya. Waxa weeyaan beryahan waxaan aragnay dadkii canfareed, canfar baa ka horeysa, waxaan aragnay dad soo barakacay oo canfareed, dhul badanna way ka soo barakaceen, waxaana barakiciyey qoomiyadda Tigreega. Ha u badnaadaan dadku meesha la yiraahdo Badhaxle, ha u badnaadaan dadka canfareed ee soo barakacay. Horta waxa weeyaan anagu waxaan nahay dad insaan ah, dad waxaan nahay islaam ah, dad waxaan nahay dhaqan leh, ma jeclin horta inaan ku wiirsano. Kuwa badan oo canfareedna fiidiyooyo badan oo soo dhiga waxay yidhahdeen maxaad uga dan lahayd, miyaad nagu wiirsanaysaa, ma dadkaad saa u bahdilaysaa, maxay tahay waxaanad soo dhigaysid. Waxa weeyaan horta anigu ubadka maatida ah ee barakacay iyo hooyooyinka iyo ubadka yaryar ee waxa weeyaan ninka awal arbay uu gatay ee uu iibsaday mar hora, anigu horta kuma wiirsanayo oo gun mayhi, gun mayhi oo ku wiirsani maayo ummadda ubadka yaryar ee soo barakacay ku wiirsani maayo. Laakiin waxaanse mar hore aan u sheegay ummadda canfareed oo aan ku yidhi war nimankani waxbaan soo baranay leh awal arbaa uu kowga ka yahay way ini gadanayaan, way ini dilayaan, waayo awal arba waxa weeyaan madaxiisu caadi maaha, normaal maaha, waa nin xanuunsanayo, waa nin madaxa ka jirin. Waxaan sidaa u leeyahay ummaddii dhallinyaradii waxa weeyaan dabku ku guray Abiy Axmed nin la yidhaahdana qori buu u dhiibay. Qori hadduu qofku kuu dhiibo waxa weeyaan wuxuu kugu talagalay inay meeshaasi lafa noqdaan, halkaa wuxuu ugu talagalay inay lafa u noqdaan buu ugu talagalay. Qori dabaa loo dhiibay, waa loo sacabeeyey, waxaa la yidhi haysoo baa la yidhi ku soco. Ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ka bilow baa la yidhi, waa awal arba waxaan wada ummaddii Soomaaliyeed baa qori loogu dhiibay, ubad Soomaaliyeed buu laayey, dumar Soomaaliyeed buu laayey, dhul Soomaaliyeed oo weliba dad walaalahooda ayuu wuxuu yidhi waan qabsanaya. Markaasaa la yidhi waa yahay haddana kuwa kaleeta kuugu dhow ee oromada iyagana waxa weeyaa ku bilow, dadkii kale jaarka ahay oromeed baa lagu diray. Beeraley oroma inta u galeen bay gam ka siiyeen, dadkaana waa isku diin hadda la soco, gam bay ka siiyeen dadkii walaalayaal. Waa canfar waxa saa samaynayso, ayaa qoriga u dhiibay, amaara u dhiibtay walaasi Abiy Axmed ay dhaleen. Maxaa la yidhi ugu dambayn? Qoriga way naga aqbaleene, halkaan ku daynaa waxaa la yidhi Tigree gala hayso. Waa loo sacabeeyey, horow sacaa la yidhi. Muxuu sameeyey awal arba
odayadii duqaha ahaaye waxa weeyaan hudheellada iska fadhiya ee shaahaya ee waaweynaagu soo ururiyo wuxuu yidhi orda jiidda horataga. Odayadii sidii bay ku dhammaadeen. Dhallinyaradii oo wallaahi oon garanayo oo Addisaabo markaan oradada ka qabanaynay qayb iyaga ka mid oo ateleed ah oo weliba kuwii oradka ah oo dhallinyara oo halkan nuugu ima jirtay Addisaabo oo weliba 11 nuugu ima jirtay oo oradada kasoo qayb geli jirtay oo markii aan dirdhab oradka ka qabanayna waxa weeyaan nuugu timiday dhallinyartii waxaa la yidhi dhammaantoodba dabku ku guray. Waxaa kaloo ka sii daran kuwii kale isboorka ee muxuu ahaa kubadda cagta. Dhallinyaro rag iyo dumar wixii haddana iskuulle ku jiray ee iskuulle baranayay iyo intii jaamacad ka soo baxdayba uu soo wada qabto wuxuu yidhi jiidda horataga. Gabdhihii maaragtaya yaryaraa wuxuu yidhi kaalay inaguna madarasadahan qur-aanka ka kaalay oo jiidda horataga waa ninka awal arba la yidhaahdo. Maxaa dhacay walaalayaal? In qofbu halkii ka soo noqon waayey. Wixii Soomaalida 1990-kii ku dhacay markuu wayaaluhu dhulka soo galayay ama markii lala dagaalamayay Eritrea, sidii Soomaalida ku dhacday dhallinyaradii Soomaaliyeed ee la ururiyay la yidhi orda gala dagaalka oo kale taa loo galay, iyo dhallinyaradii Oromo sidii loo galay baa loo galay, waxaana laga horkeenay dad Islaama, dad la shahaadanaya oo jaar ah ayaa laga horkeenay. Waa awal arba. Marka awal arba waxaan idhi hadduu xataa wax bartana waxa weeyaan maskaxdiisu ma fadhido. Nin hooyooyin qori u dhiibayaa maskaxdiisu ma fadhido. Amoolaysa ninku hadduu dad kale ka shidaal qaato waxa weeyaan maskaxdiisu amoolsa kalsooni ma leh waxna ma maamuli karo. Horena anigu halkaa waan uga hadlay. Waxaan idhi war naga joogsada, war jooji dagaalka, war dadkani hodhow adiga lafahaaga ku socdaan, adiga ayay lafahaaga ku socdaan. Kuwaad halkaa ku laysa ee Soomaaliyeed iyo adiguba hodhow cagaf baad diyaar ku ah, waana lagu xaaqi, meel baa lagugu xabaal wadareed baa lagugu shubi, kadibna dhulkaaga dad kale lagu beeri doonaa. Ka joogsan nidi dagaalka. Jabuuti sidaa ku geli maysid oo ku qabsan maysid, dadka kale Soomaaliyeedna dhulka kicin maysid. War adiga unbaa dadka jaarka laga horkeeno, Oromo laga horkeeno, Soomaali laga horkeenaya, ka joogsa Islaamka dadkaas. Una maqli waayey. Awal arba una maqli waayey. Maanta maxaa dhacay walaalayaal? In qof uu soo noqon waayo qof. Waxaan daleehay war hadday dad nool jiraan oo aqliga u saaxiiba oo dadka ka naxaya hadday jiraan, anugu waxaan leeyahay war odagaasi ha la iska qabto. Awal arba ha la iska qabto. Waxa weeyaan ha laga joojiyo dadka, Oromana ha laga joojiyo, Soomaalina ha laga joojiyo, dagaalka kale tikreega ula galayna ha laga joojiyo. Waxa weeyaan dantiina ha laga tashado. Anu saasaan odhanaya. Hadday dad, waayo dad ba aniga maanta i weydiiyo waxa la fiidiyooga maxaa soo dhigta. Waxaan idhi awal arba anu shacabka masaakiinta ma sheegayo, ee dabka lagu guraya ma sheegayo. Awal arba isagaa ugu talagalay inuu dadkan laayo. Inuu dadkan laayo. Waad maadsantii walaalayaal soo dhawaada, aad baan ii soo dhawaynayaa. Inuu dadkan laayo isagaa ugu talagalay. Wuxuu kale u diiday inuu qirto. Waxaan sawiraanta u soo dhigay waxa weeyaan inuu qirto u diidan yahay. Tikreega waxaan idhi uu ku xasuuqay. Waanan aragna adduunkuna way ku jeedaan soo maaha. Adiguna qiraan iriday. Wixii cadayd iyo garbaciisa ka dhacay. Waanaad qirataa. Waanaad qirataa. Maba moodayaba inuu ri dilay ri. Shimbir yar oo dhulkaas socoto inuu dilaba iskuma haysto. Marka waxaan waa uu jiran yahay waanaad u soo dhignaa sawiraantii. Sawiraantii waa in loo soo dhigaa. Markuu diiday dadkii inuu qirto wixii ka dhacay genocide-ka halka ka dhacay iyo sidii dadkii loo dabar gooyay iyo sidii maatida loo laayay yuu diiday. Ma qiranayo. Waxaan idhi waa inuu qirtaa. Qofku Ilaahay jecel yahayna kolkaaba uu tusaa dhibaatada. Kolkiiba Ilaahay baaqi waa ka soo jawaabay ummaddii maatida ahayd ee dhulkayga deganayd ee iska shaahaysay ee dhulkayga deganayd ee dhulkayga ku dhaqnayd bay iyay dab geliyeen.
وحان الور ما أمضى ماليات بليني سكر بعيس أمضى ماليات به ما يوم أمضى أرمي هاي وحليني دي إني قال لي سماها ده قراء قراء ده سحر الله وجهله وديري وضفري برلمان كده يتوب يحلو صار فرست أنا ما بأرك بواحد شيء يسين مركا وكيله هاي دب دب وجسوا الجواب والله آياتهم بأنا كسوة دقيني دق دق بأي لهاي أتصر مركا واحن لهاي ورنكاس ونجيخن وانا ننحن وصنايا وحويا عن فري كتناسلة اسكي إريا اسكي قبطة كنا سارة ماش ومدى سوماليا دي ولس ومدى كالتنا أمان دول كوغ أصيا وحويا ساقنا اسكي قبطة أبي أحمد نوحان يلي ورنين أمارة دشوية وايو وحن سأولاها نين حبشي دشوية وحويا هاي حبشي ده مركي دقال لغو سوق عضو كحو ماضي أبي أحمد محوك لو كيلي تكراغ وكاج علي هيدا عفري تكراغ وكاج علي يا أبي أحمد وايو واحد عفرت وحان وقا مركي دقال كأي لقاضي وحويا تكراغ الجبيي وحي يده دم وار عاصمة تكراغ هن قلو او حبك سارنا ماش رقا سان شعب كاد تكراغ انا قبت بادينو إياقنا هكا سارنا مدح وينها تكراغ انا هسوق قبلنا وكود ديدي نو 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 عر عفر يا إيسو جوابي وحا لغو يدع عفرت النو هجلينا وحا ليدع عاصمة هجلينا دولك وحا ليدع تكريغا إيا كويري أبي أحمد با كويري إيا أمارا دي دماش دبدا كسوة دمحوها أول أربع أول أربع ساسا لغو يدو ولا ليا مجلين هجلين با لغو يدي تاكا مقايدي كرتي دولك تكريغا نمجلين كرتي إما كانا وارما كانا waakan walaalayaal wadu jeedaan imika dulkii afarta waa la soo galay maxaa loo oran waa tigre joogso kan noqdo dulka lama oran walaalayaal dulkii afarta waa laga barakiciyay oo waxa wayan baraxla ugu badan ba dadke lama oran war baraxla waxa degan waa afar oo iska leh please hagelin lama oran laakiin markay yidhaahdeen ee laga adkaaday TPLF ilaah baan dilayay waxa la yiri dhulka tigreega ha gelin waraawada halka ragii ku jira canfareed sheega day waxa nagu yiri ha gelin aan ugu yiri dhulka tigreega taa kama gelin kartaan dib uga soo bax intaaso kilo laakiin marka baraxliyolasa intii u dhaweeyd iyo dhamaan la qabsaday ee ubadkii la barakiciyay ee wixii baraha bulshada ka jira aad arkayseen awayde anigu waxaan ilaahay war inta hadhaysaad u badbaadin lahaydeen ninkan awl arba la yiraahdo iska qabta wixii aad Soomaali ka gasheena qirta dahadaha halkaas qalad baan galay ha su ilaahayna dadkiina u badbaadiyo inigana inii badbaadiyo waayo awl arba haddu aqli leeyahay dhul buu lahaa samaray inta u dhow waa banaan wuxuu dhisi waayay wuxuu oran waayay war ee kan muxuu ha enen material aan dhulkan oo ku dhiso ama beero ha ka qoda isii samare inta u dhaw muxuu oran waay dhul banaano inta leeg ba jiray orod baa la yiri ku duul dadka Soomaaliyeed orod baa la yiri oromo ku duul orod baa la yiri halka kala gal hay marka maskaxdiisu ma fadhaa ma yaa u jiranayaa di wanin xanuusanay war halka qoriga iga dhiibaysi waxa weeyaan ee kan muxuu oran waayay muxuu aha in waxan cusbitaal ku dhisto cusbitaal dhalinyartayda ugu dhis muxuu oran waayay brefada ugu fur muxuu oran waayay ha iskuulada ee beere muxuu oran waayay waan xanuusanay wallahi xanuusanay anfarta inta noole dhiigle ee damqanaysa ee dadka iyo dhulka ka naxayso ay iska qabato odagaas awl arba waxa weeyaan waa in la iska qabta wixii aad Soomaali ka gasheena waa inaad qiratan waa inaad qiratan waa inaad qiratan waa inaad qiratan aswaalkaas waxaan u dhaafayaa ninki maxay hayday ina agjar Mustafa Maxamed Umar anigu ina agjaro waxa wayan maalmiyad meesha waan qabanayaa lahayd dad Soomaaliyeed uma socon ee waxaad u socotay waxa weeyaan dad amaara la yiraahdo ama xabashi la yiraahdo ayaad waxa weeyaan ayaad xilka u qabatay
والله سمو والله عاوا هدان دينتو دات سوماليا نكاس إلكو مقرن محو يري ماتا وحو يري جيجيجا ولا ودليا عاصمة جيجيجا ولا ودليا war maxay ahayd waxaad ku maxay ahayd waxaad tiri markaad soo gashay maxaad tiri walaalkii baa la dilay walaalkay ayaa la dilay walaalkay baa la dilay waad ooyday maxaad ku tiri shacabka ma xasuusataa sidee baan wuxuu yiri maalin ku horeysay wuxuu yiri sidee baan khayrkeen ku gaadhnaa sidee baan khayrkeen aan ku gaadhnaa muxuu yidhi midnimo wada jir isu tanaasil annagoo midaysan iyo maskaxdeennoo midaysan ayaan wax qabsan karnaa meel la gaari karnaa iyo caqligoonoo midaysan xooggeennoo midaysan dhaqaaleheennoo midaysan caqligii soomaali ay lahayd wuxuu geliyey maxay ahayd amaar uu geeyey maalkii iyo xoolihii ay lahaayeen maxay ahayd soomaali xabashigu u geeyey maantana muxuu lasoo fadhiistay wax walba wuu dhaafo wuxuu yidhi jigjiga waa la wadaleeyey war waxaasi dee waxaasi waxay ka dhacday ahayd dirdhaba lagaana aqbali maayo anigaa kula hadlayna walaalkay baa ku maqan raggii tigreega 19-kii ka diiday ee waxa weyn halkaa dirdhaba maxay ahayd bolistaabyaha dirdhaba ciddi garan baa garanayse lagu laayay dhag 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 xabada lagu siiyey ee tigreegu sidaa u joojiyey ee yidhi amarkii markuu uu yidhi dirdhaba waxa weyn waa la wada lahaanay annaguna guudka naga haysanaynaa markay yidhaahdeen nimankii ahaa dhiigtaha ama wayaaneega loo yaqaanay waa kii dee laga diiday raggii diidoo dhanba way dhinteen dirdhaba inay imika ku aasan yihiin dirdhaba ayay ku aasan yihiin qabuuraha dirdhabay ku jiraan hay waxaa sida waxaa la yidhi waad wadaleedihiin baa la yidhi dirdhaba markii dambena maxaa timiday inaguna 5 sanaad haynaysaan soomaaliyey kuwa kaleete maxay ahayd oramadii kaleete loogugal xaadhana maxaa la yidhi waxaad haynaysaan inaguna 5 sano sidii dadkii loo waday markii dambeytay ilaa hadda kaba tolo lagama kabaha qof talo oo soomaaliyeed ma jirto bajaaj qof soomaaliyeed oo wada ma jirto business qof soomaaliyeed oo ka shaqeeya ma jirto taiwan iyo asha waa ugu weyn labadiiba waxa weeyaan uraag baa iyaa haysata dharkiina baananka xabashi baa wada fadhido biyaha iyo kooraanka marka lasoo bixinayo ciddi garanaysaa garanaysa xabashi baa fadhida waad baryootamaysaa waa lagugu dallicaama oo lagaa naaqusi elaborada xabashibaa haysato baananka xabashibaa haysato hay jaadka oo dhan waxa weyn waxa ka shaqeeya ee dhallinyaro ah waxa ka shaqeeya waa oromo khudaarta oo dhan waxa keena waa oromo waa laga wareejiyey walaalayaal dadkii soomaaliya taadda iminka jigjigu ku sameeyey inaa cadin haddaba meesha jigjiga la odhanayay ee soomaali dhiiggeegiiyo meelkeegee muruqeegu urta ilaa hadda soomaali weyne ay ku maqantahay soomaali galbeed la odhan jiray ayaa waxa weeyaan hadda ku maqan ina cagjaro wuxuu yidhi uu lasoo fadhiistay waa la wadaleeyay meesha maxaa iminka jibriga oo dhan waxaa haysta xabashibaa haysata jigjiga dad baawur loo soo bannaan bixi karo xabashibaa jirta hudheelada yaryar oo dhanba xabashibaa leh hudheelada yaryar maxay ahayd dhulka bayacmishtar koo dhan dukaanada yaryar xabashi baa fadhida dhulka xabashi waardee ina cagjarow waxaan kuu sheegaynaa ina cagjarow haddaad degaleedahay war itoobiya waa federaal ninka xabashiga ah ee ku sasabanayo ee mar walba kusoo noqnoqonaya maxay ahayd jigjiga dee dhulka amaarada ma jirto war isoo sheega halkan dadka ku jira ay daawanayo qof soomaali oo business ku leh goondar iyo goojaan waad wada garanaysaaye qof business kule oo soomaaliya soo hela qof guri weyn ka dhistay ama hudheel ka dhistay soo hela
qof waxa weeyaan deegaankaasi degay oo la yidhi ha nala degay waa dad qoc waa dad Itoobiyaani in soo hela walaalayaal miyaad helaysaan dhulka amaarada ma helaysaan qof Soomaaliyeed oo degan oo jow degan ku jira oo nastay oo hudheel iyo laysitukeen iyo magaasaan ka furtay maad helaysaan walaalayaal maya nidaamkii saxda ahaa ayuu ku socdaa nidaamkii saxda ahaa ayuu ku socdaa waayo calan baa la kala leeyahay dhulka waa la kala leeyahay waa federaal ka iyo ka iskuma tagaan waxa weeyaan haddaad ku tagaysina si sharci waafaqsan oo dastuurka waafaqsan baad ku tagaysaa walaalayaal hadday dhalinyaro tagto dhalinyartu way wada garanaysaa ee tacliintaas la dhiganaynay qofka lagu soo qoraa walwali jira ama ooy jira jaamacadda qofka la yidhaahdo waa halkaas aad ku qoran tahay wuxuu ka jeclaa jimac caasimadda oromadu ka jeclaa ama adzaaba haddii lagu soo qoraa ama jigjiga haddii la yidhaahdo laakiin goondar baadiyaad ku qoran tahay qofka leeyahay habeenka waa la sisibi jiro ooy jira dhalinyartu maxaad ka ooysiiyey dee waxa weeyaan wiilka yaree maxay ahaydee muxuu ahaa xabashiga marka le jigjigaad ku qoranta alxamdulilah business buu sii diyaarsadaaba wuxuu yidhahdaa bayacmisha baad ka furaysaaba iska daa tacliintii loo geeyey business buu ka furaa dhalinyartii sboorkana iminka waxa weeyaan waxa haysta waa oromo waxaan ujeedaa amiin xabashi baan yaan ujeedaa inaa cagjarow sidaad wax u wadid ma noqonayso hay shacabka Soomaaliyeed baan la hadlayaa inaa cagjar waa bila aadan waa insaan waa iska tegayaa ama walaas waxa weeyaan wad buu leeyahay laakiin dhulka iyo dadka shacabka iyo dhulku iyo calanku waxa weeyaan waa muqaddas weeyaan muqaddas hay waa muqaddas weeyaan waxa weeyaan cadaytii iyo cundufana ninkii bixiyay maxay ahayd cadaytii iyo sagarbacaysa ninkii yidhina waa soo celina waa soo wadaa walaalahay ka hor dhicin waa soo wadaa taana laakiin waxaan leeyahay reer jigjiga war waad iibsantiina waanina iibiyey oo waxa weeyaan si aan sharciga Itoobiyaana aan waafaqsanayn baana niigu yaana nii wadaa war waxbana ma haysataan war xataa dhulka meesha biyaha waxa weeyaan waa amaaro waxaan nii haysa gaadiidka waa amaaro waxaan nii haysa meel walba amaara nii haysa maanta haddii mashruuc la furayo ama wax la waxaynaya xabashiba waxa weeyaan jigjiga ka talisa dhalinyarada waxaan leeyahay waxaase wax la mid ahaa aqbalina hana yeelina waana gunnimo ha ka yeelina walaal ilaah baa nagu dhaariya ha ka yeelina hana aqbalina hadday qortaan nagu hayso hadday gaajani disho dhulkiinaad ku gaajoonaysaan ha ka aqbalina diida huhaa iyo been nagu xukumi maysi dhahada ina cagjar iska rida haddaad doonaysaan inay jigjiga ay sideedi ku soo noqoto waa sidii dirnaba waxa lagu wada walaalayaal ina cagjar waxa weeyaan ha la iskugu tago ina cagjar ha la rido anu saasaan leahay ina cagjar ha la iska rido waayo huhaabuu ku xukumaa dadkii huhaabuu u sharaxayaa huhaabuu qeexayaa huhaa oon jirin buu iyo waxa weeyaan maantoo dhan uu leeyahay sidan war waxaasi dee Soomaali kama qabato jigjiga Soomaali oo dhan baa leh Soomaali oo dhan shanta Soomaali baa leh jigjiga waayo shanta Soomaali baa u soo dhimatay wallaahi billaahi qofa ku dhiman ma jirto dagaalkii Soomaali galbeed la yidhi qof aan ku dhiman ma jirto de ka yeeli mayna maanta inaad safaad iyo ruwaayadeer iyo waxbaan soo bartiye huuhaa iyo been aad dad kale aad ugu wareejisid waayo waxaan aan goondar iyo gojaan liiga yeelin inaad jigjiga ka yeelan maaha
haddii Gondar iyo Gojan loo ogolaado dadka annaguna waan u ogolaanaynaa wax walba. Waxayagu maaha jigjiga maaha sijaayad miskiitaalla maahana cid walba ku tukanaysa maaha. Jigjiga dhiig baa loo hurayahay. Dad Soomaaliyeed baana leh lagaa yeeli maayo waxaan baa ku dirayaa shanta Soomaaliyeed war ninkaasi dadkan laga qabto. Waxa weeyaan walaalayaal wuxuu kaluu ku darsaday dhalinyaro reesiti ahaa oo dhiig lahaa oo waxa weeyaan dhalinyaro u badnaa oo ciidan noqday oo dadka walaalahooda dartood u ciidan garoobay oo waxalla wixii ay dan lahaayeen intay iska dhaafan yidhi annagu ciidan baan noqonaynaa oo galbeedka city ayaanan ka soconaan xoraynaynaa dhalinyartii tiri ee la yidhi ilaa iyo ilaa waa isqoraysaanee isqortay maxaa ku dhacay halkay ku dambeeyey saddex meeloodda loo qaybiyey oo aan galbeedka cityba ku jirin. Waxaan diidayaa inaan halkani ka sheego dhulka ay joogaan laakiin saddex meeloodda loo qaybiyey saddex meelood oo goobo oon haba yaraatay dhibi ka jirin ayaa la geeyey. Saddexdaanahun guri baa loo kala geeyey. Silsilad baana dhulkaa geysay silsilad dheer oon iminka halkana ka sharixi karayn baa ayaa halkaa geysay. Cid walbaa lukule wadamo jaarka ah lukule arrinka dhalinyaradaasi inaysan isku tegin in la cadaadiyo in la bahdilo in dhulkii la geyn waayey iyo ficilkii lagala dagaalamo maskixiya la guumaysto markii hodhow ay gumubaan ay maaragtay dhibaatoodaan ee la cidhiidhiyo ee dhulkii ay u dagaalanti lahaayeenna waxa weeyaan laga kaxeeyo ee dhul kale la geeyo ee ciidanno kale lagu kala dhex daro inay dismoral qaadaan ee ayar iskaga kala tagaan. Iminka waxaa leeyahay boqolkiiba sideetan wayba kala tagay. Silsilad markaan leenahay dhayalsanina hadalkaygaas silsilad baa way isku xidhan yihiin. Ciidankan waa loogu talagalay inay dadka city ree city aysan yeelan qof axadoo dirays dhoob la sita inay yeelan waxa weeyaan wadamo kala iyo waddanka Ethiopia dadka idilee dadkaas ay isku haybtay yihiin ee Soomaaliyeed ee galbeedka city ka soo jeed ayaan ogolaynba. Waxaan business bay ku cunaanba waaba shaqo dadkaas la barakiciyey dad baaba yaaba tukaana ka samaystay lacagta la ururiyana waxa weeyaan si loo cuno wixii kale loo qabanaya si meel loogu shubto waxbaaba laga kaydsadayba waaba lagu dhargeyba ilaahay baa xisaabin doona waaba lagu dhargey dadkii way liibaaneen halkii ka odhan maayo afkayga been ka sheegi maayo way ku hoogi doonaan laakiin silsilad baa ciidankii dhalinyaradii sharafta lahayd ee abaabushay ee rabtay inay dhulka xorayso silsilad aanay dhammaanay baa kala dirtay. Sidaasaa ku dhacday. Dee ciddii ka hadli lahayd way joogaan. Maxaa iyagana la yidhi nin walba waxaa la yidhi jifada ama jilibkaasaad ka soo jeeddaa. Ma jira dadkii. Dadkii isku naxaya isku naxariisanaya ma jirta walaalayaal. Dadkii isku naxaya isku naxariisanaya ee wuxuu la baranayay ee dadku wada walaal ahaa ma jirta iminka sidii. Qofkii tacliim bartayna waxa loo geynayaa gandaha waa nin idil oo master wata ama degree ama wuxuu doona ha wata ayaa loo geynayaa odayada waxa weeyaan gandaha la yidhaahdo horkacaya. Waa nin idil oo wax bartay ayaa laba oday ama oday maanta oo dhan hor soconaya wuxuu geynaya wuxuu leeyahay wax meel baa ku geynaya waxbaa lagugu buuxinaya meel baa lagugu buuxinaya abaashi la iska shaqo tegi jiray un xirfadaadaad ku shaqo tegaysay hay ashahaadadaada aad ku shaqo tegaysay ma jirto oday baa ku horkacaya. Dhibta iyo mashaakilkaas ahaysta dadkeenni
ciidamadiina walaalayaal sidaasaa lagu kala geeyey, ma jiraan ciidamadii. ciidamadii walaalayaal sidaasaa loo kala diray. ina cagjar iyo lase waxa weeyaan iyo xulufadiisa iyo lase wadamada jaarka ah ayaa sida u galayo. wadamada jaarka markaan ilaahay waxa weeyaan Jabuuti ku jirta. Jabuuti ku jirta. Hay. halkii looga fikir lahaa shacabka dhibaatoon ee Jabuuti waxa lagu fikirayaa halkaas uu ciidan ka soo baxayaa bil ilaahay amarkiis maxaan u qarqarnayna. waxa la diidan yahayba inay laba qof oo dirays wataba ay isku tagaan. ogaaska intaasoo jeer baa shir ma waxaad aragteen lagu jira saddex maalmood. shir telefoonada la xidha maad aragteen, dee taasaa dir raba ka dhacda. anigu iminka waxaaban go'aansadaba maadaama walaalkay gidaarka madaxa la dhacayo markay waxaasoo kale ay dirdhaba ay ka dhacayaan, dirdhaba waxay noqotay meesha keliya haatay ee waxa weeye waxay ahayd hooyay ahayd hooyay ahayd sitin hooyay u ahayd dhiijiida dhiijiida la sheegayan hooyay u ahayd laf dhabar bay ahayd. laakiin iminka maxay noqotay hooygii ummaddaas siti bay noqotay. halaaggii bay noqotay. silsilad waxay noqotay meel dadkaba waxa weeyaan halkaasaaba looga qayilaaba halkaasaa lagu fikiraa. markii wax la go'aaminayo halkaasaa la iskugu imanayaa. waxayna noqotayba santer. xagga jigjigana fariin baa loo dirayaa, xagga dhiijiina fariin baa loo dirayaa, xagga soomaalilas fariin baa loo dirayaa, xagga kaleeta maxay ahayd canfarta fariin baa loo dirayaa, addisaaba oo intan iyaduna u jirta waxbaa iyadana loo diraya. wallaahi waxay noqotay santar. waana soo qaban doonaa lifeafka lifeka ku xigo. waxa weeyaan dhallinyaradii reer dirdhabe ee halkaas deganay ayaan soo qaban doonaa. waxaan leeyahay warbalhaya warka keena. odayadii ayaan soo qaban doonaa warka keenaan leh. hay. waxay noqotay walaale maxaan u qarinaynaa. aniga gunnimi bay ugu tahayba waxaasoo kale war cid baanu shilin uguma baahnay alxamdulilah. laakiin ka aamusi mayno xaqa waxa weeyaan xaqa qofka ka aamus ilaahay adoon arkayn buu ku dulaynayaa. war maxaa mayniska kuu keenaad odhanaysaa. mayniska waxa kuu ka socdaa adaa isku riday waayo waxbaad qarisay. inzaam baana bila aadan baana waa la dhimanaya. waxa weeyaan inaan aamusna maaha inaan aamusna maaha. walaalkayba halka ka shaqeeya inaan wax walbaan uga tanaasila maaha. in adeerkayba halka ka shaqeeya inaan uga tanaasila maaha. waxaasaana dhallinyaradii ku dhacay reesiti iyo reer dirdhabo ku dhacay ma hadlaan. afarta hadashana odayaa loo dirayaa waa laga shaqaynayaa, shaah baa la siinayaa, waxa weeyaan way naqnaqayaan, jahad baa laga dharginayaa, waxa weeyaan wax yar baa loogu ballan qaadayaa. waaba la sugaaba afarta isku tagta waa la sugaa. أحمد داوود أحمد داوود ناشن عدوك ملهي حويان هذا الآير في الدين ويدو حويان والله قاس عريا أنا قلنا ما تقاند وحويان عادس كفرش أي أول أربع محوك وقبت يا أول أربع محوك وقبت أول أربع ذات كاسة أول أربع محوك وقبت
waxaas oo midhan oo xanuunsanayso dee waad xanuunsanaysaa awlarba muxuu ku qabtay awlaadaadii buu laayay ubadkaagii buu laayay maxay ahayd dhallinyartaadii tacliinta baranaysuu laayay jahliya jahil ku dhalay yaa maskiin yaa cawaan mujrim munaafiqiin kadaabiin baa tihi muxuu kuu qabtay waxba kuma qabandi kolkaa waxaan ii sheegayaa walaalayaal, waxaan ii sheegayaa mawduucina ku sii soconaynaa. Sidaasaa ka jirta city, sidaasaa ka jirta walaalayaal, dhibaatadaasaa jirta. Haddaansan hadda aan laga tashan, waa la kala tashanayaa. Waxaan iminkaa la ii sheegaya dhallinyaro maanta aan wada hadlayno ree city, waxay ii sheegeen in dadka qurba joogta ah uun ay hadal hayaan dhulkana, dadkana ay kala tegeen, xataa laysma arki karo. Dhallinyartu ma wada fadhiistaan, lama wada fadhiisto, ninba meel baa la fadhiistaa, ninba oday baa lagu xidhan yahay. Wallaahi waxay ahaayeen reesitiya reediraba waxay ahaayeen ma qabiil ma aqooni. Qofka wax yeelo ama qofka wax ku sameeyo ma ilaawaan ilaa ay seedaha jaraan, meel bay ku qortaan. Laakiin waxa weeyaan maysan lahayn wax la yidhaahda qabiil. Waa la wada cunaa, waa la wada cabbaa, waa la socdaa, bas waxun baa la wada bartaa. Laakiin qofka wax yeela lama hadlaan. Laakiin maxay sameeyaan, meel bay kugu qoranayaan. Ilaahu maxaad saragtan 2010 maalinka unbaa seedaha lagu jarayaa. Seedahaad ka socotid ayaa seed lagu jarayaaye. Iska waran baa lagu odhanayaa, iska waran seed, xaaladda ka war. Mana ilaawaan dhallinyarada Itoobiya, waxba ma ilaawaan. Laakiin qabiil sama yaqaanaan, anugu taasaan ku ogahay, qabiil ma yaqaanaan. Laakiin hadda la baray dee, hadda ayaa la baray, haddaa la baray. Kolka waxa weeyaan walaalayaal, sitina saasaa ka jirta, galbeedkii sitina saasaa ka jirta. Dhibaatadaas waxa weeyaan mar walba way taallaa. Dhallinyaradiina waa la kala iibsaday, waa la kala gatay. Ciddii hadashana waxa weeyaan lacag baa la siinayaa, aamus baa la leeyahay. Sidaas weeye, cidna uma maqna, cidna uma qodna. Iminkaba maqla dadkii qof u hadlaya iyo qof istaagaya oo dhiigle ma jirto. Hay, qof hadlaya oo dhiigle ma jirto. Waxaan anigu ku soo gabagabaynayaa afareey, anagu dad islaamaan nahay, waxa weeyaan wax walbaana kala gaadhay. Haddana waxa weeyaan ilmahaas ku digan mayno, horena waa naygu sheegay, ilmahaas la barakicinayo iyo dadkaa lagugu dirayo adiga dani kuguma jirto. Ha maqlina dadka qurbaha jooga. Maalinka iniga nin leynayo waxa weeyaan yoogadka iyo lasiyaahuurka iyo ubadkooga ay waxa weeyaan tacliinta meesha ugu fiican bay ka dhigtaan. Maxaad cuni, maxaad cabbi? Ilmaha qurbaha joogo waxa weeyaan ilmaha wallaahi qurbaha joogo ay dadkaasi dhaleen. Marka ilmaha yaru halkaa ku barakaco, iyagu maxay ilmaha uga yidhaahdaan? Uma doortaan sidii dalka Afrika ma ahayn oo war waxan qaado soo bax ma jirto, buskudka qaado bax ma jirto. Wuxuu ilmuhu leeyahay
وحني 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 قاضنا ويدب أض وقف كل دبص عنايا وحيا وحيا راي وحيا راي كلو أبه بهنا بس هو قاضنا ده يجو تاسي وبتكوجي كتشرو أيها كل كع دل وحاء سماء سدن يل وتاو حديد عنو دتك قربها جوجا ما ها أنت نصب كع أي عن فريد لكن أنت وحوي دتك بركة عنا الس إلى هنا كقبط النجول إسك قبط وكو لابا نيكا او الاربا اللي يلاحو وار ارمانا وكاهور كيني تكرا وكاهور كيني صومالي وكاهور كيني ميل والبا عدوكو ويالي هل كاد حقا الله صعدا كل كاوحا ويا كان انا تكقب التانوية كل كاوحا ويا سمرون لما ديدن سمرون إياه ولا سعفر وحوي وادد والشعب كان عفر ذريعة وحكون شجية الشعب كان عفر ذو الشعب لو قط لك جلي وادد مساكين ويا وادد دقن ويا لكن رجع سياسيين تسكدي جاي جيران حنوسنا يو رجع سلاي رجع سادلي kolka waxa weeyaan ha iska qabtaanka haday se iska qaban waayaan deesaa ma ku sii soconaysa maal walba dafarta ma dhimanays maal walba sadon ma dhimanays maal walba sideetan ma dhimanays hay 300 oo kuna way barakee halkay aadayaan dadkaas waxbay baranayeen dadkaas waxa lahayeen businessyey lahayeen dadkaas magaalooyin bay iska deganay kolka waxaan ii sheegayaa haddii maanta ka tanaasuli waydaan oo qaban waydaan waxa weeyaan halka ku dambaysan waan arki doonaa aan anagu waxnima sheegi karno waayo anaga waxba yaana kala gaaray haddana dad islaam aanahay waxa weeyaan inaad qirataan waa niga fadhina aan faray haddii waxa weeyaan dhaqan leedihiin dhaqan baan leenahay jiraadiin haddii aad tihiin dad ma garanaysa aqliga oo saaxiiba haddii tihiin dad wax bartay waxa weeyaan dhibaatadii aad ka geysateen garbaciisa cadaayti inaad qirataan weeyaan si Ilaahay culayska niga dulqaado haddii wad qiran weydeen niga cilka roobku nikaani tilmaamay xanuusanay waxba soo bartay la war wallahi billahi waa ya barnaayo warne awl arbaa ma xukuma dadan ka waran هاي رأى أولنا يا مسكينك وذا قا يرى أولن بعدد كود النكسي سوونا وحويا السجع عرتيس يهور كعنا الكورن ولا ليه وذا قا يرى مسكينك أولنا الأركيسان أنت صودي أنت صودي وكم خد الصومالي تاي هدا عن فرتاي هدا أرمتاي وحصودي وردم بكم خد وذا قا مالي لا يكون حسابين دون والله ما قرني لكن عفرا هسك قبض ان دتك الصوماليه يا ستي كو دقنا غار اها قلبيدك ستي وروح ان الهي ورستاغا وردد نقضه دد نقضه دنيرتيني نني سو توبرنا هلكه لغيي اناد كا هدالما اناد كا مستلما اناد دبا كعدان ويا sidaaba wuxu jiraa weena tiraadaan waxa ay ahaayeen dad daqale dadka galbeedka sidii ku dhaqan dad waxay ahaayeen dadnimadu ku weyntahay dad damiir leh ahaayeen bahdilaada iyo sida nin bahdilayo waan la soconaa laakiin waxa weeyaan marnaba oo yaashin iyo abiyaashin ma aqbalin taasa ka aqbalina hana yeelina sidaasani lahay waan salaamaya dhalinyarada dirdhaba insha Allah waa soo qaban doonaa dhalinyarada sitina waa soo qabanaya cid walba waa soo qaban doonaa walaalahay waqti baan waayay waxa weeyaan haddii aan soo fadhiisanayna waan ka hadlayna wax la wixii jira dhamaantiin waan salaamayaa salaamullah salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.